kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta. Guud ahaanba barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadi doonaa doorashada ka dhacaysa dalka Mareykanka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasoo Soomaali fara badan ay isugu soo baxeen goobaha codbixinta, maadaama ay taagan yihiin oo ay tartamayaan tiro Soomaali ah oo xilal kala duwan u sharaxan. Wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah goobaha codbixinta. Maxamuud Haye. Jacfar Kuukay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha codbixinta ee magaalada Minneapolis. Dabcan halkan aan taaganahay waa xaafadda Cedar ee Soomaalida ugu badan gobolka Minnesota ay ku dhaqan tahay. Dabcan maanta waa roobabow oo roob ayaa jira, sidii dadka loo filay inay goobtan isugu soo baxaanna weli umaana imaanin. Inkastoo toddobaadkan oo dhan ay dadku hore u sii codaynayeen, haddana weli Soomaali badan ayaa ka mid a dadka codkooda dhibanaya. Waxaa dadkaasi dabcan soo codeeyey ay maanta aragtidooda ama arrintooda ku beegayeen dareenka ay qabaan, iyagoo markaasi waxyaabo fara badan sida la socoto dalkan ay ka jiraan. Waxaa dhinacan iga hadda taagan oo aan jeclahay in aan bal arrimihiisa ka waraysto iyo siduu maanta u soo codeeyey ninkan Soomaaliyeed, isagan weydiinayaa marka hore magaciisa, magacaa marka hore walaal? Walaal, magacayga Shariif baa la yidhahdaa. Shariif ayo? Shariif Faarax. Shariif Faarax, dabcan waxaa halkan kugu dhegan astaantii ahayd, waa soo codeeyey marka, bal waxaad iga warantaa codayntan ma middii kugu horreysood codeysaa? Maya, waa middii 15-aad oo aan halkan ka codeeyo. Maantana waa ka xiiso badan tahay sidii hore, sababtoo ah macnaha xisbigayga baan maaragtay usoo baxay saacaddan roobow ah inaan taageero. Waxaa tiri way ka xiiso badan tahay sidii hore. Maxaa adiga shaqsiyan ay doorashadani kuwii hore kaaga duwan tahay? Waxay iga duwan tahay runtii, rag badan oo saaxiibadayah baa hadda tartamaya oo dimuqraadi ah. Marka raggaasaan maaragtay iyo gabdhahaasaan rabaa inaan maaragtay aan taageero. Waxaad ka wadaa Soomaali badan baa golaha gobolkan u tartamaysa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaali badan iyo Keith Elson iyo maxayto team iyo rag badan oo maaragtay oo culus baa maaragtay xaggayga saaxiibo ka nahay baa tartamaya. Dabcan Soomaalidu codkooda waxa uu noqday mid hadda aad loogu gorgortamo oo sida la yidhaahdo codka isrogrogo oo marba in caadi kara inuu heerkaasi gaarayo kale ayaa haatan leeyahay. Adiga waxyaabaha goonida ku ah ee sanadkan aad ku codeynaysay, ee aad aaminsanayd inaad codkaaga ku dhiibato adigoon xisbi igala hadlin, laakiin aragtida aad u codeynayso maxaa ka mid ah? Aragtida aan u codeynayo waxa weeye, dalkaani waxa weeye waa dal nabadeed sidaan macnaha aan u nimidba. Marka xoogaa cabsi ah baa waxaa bilaabay xoogaa dadka Republicanka ah baa marka maadaama anigu aan macnaha immigranti ku imid waddankan, cabsi badan baa la geliyay dadkii immigrantiga ahaa. Marka saasaa sababtay inaan soo baxo. Soomaali badan baa tartamaysa oo Ilhan Cumar ay ka mid tahay oo aqalka kongareska u tartamaysa, wiili gabar Soomaaliyeedna waxaa la filayaa inay ku biiraan golaha kongareska ee gobolkan. Ka Soomaali ahaan arrintaasi sidee kugu tahay? Runtii waa dareen aad u weyn bay arrintaas ii tahay, sababtoo ah qof Soomaaliyeed oo maanta noo aaday macnaha labada aqal mid ka mid ah iyo kuwo kale oo tiro badan oo soo baxay oo aqaladan macnaha Minnesota galay, aad iyo aad baan ugu maaragtay aan ugu faraxsanahay. Runtii dee qof kastana waa inuu taageero dabcan, sababtoo ah qof Soomaaliyeed oo kuu tegay magacaagii iyo mansabkaagiiba la tegay meel sare, waa inaad taageertid, waa ku qasbanta. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Shariif. Jacfar, dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota sida ninkan odayga oo kale ayay dhammaantoodba doorashadani muhiim ugu tahay oo dabcan ay doonayaan inay codkooda wax ku goostaan. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Mascade oo ku sugan meel ka mid ah goobaha codbixintu ay ka dhacayso maanta ee magaalada Minneapolis. Haatanna haddii aanu u jaleecno amaba aanu u weecanno dhanka gobolka Ohio, gaar ahaan magaaladiisa Columbus, waxaa halkaasi iyaguna codeynaya Soomaali fara badan, inkastoo aanay jirin dad Soomaali ah oo xilal kala duwan uga tartamaya gobolkaasi iyo weliba magaaladiisa Columbus. Wariyaheena Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa isaguna halkaa ku sugan oo goobaha codbixinta booqday. Cabdikaafi. Waa tahay daawadayaal, saa ujeedaanba waxaa ila jooga aabba Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku nool Columbus, Ohio, oo runtii isaga iyo qoyskiisuba ay soo baxeen oo aan ku kulanay goobtan codbixinta. Balaas aan weydiiyo magaciisa. Marka hore waxaad igu bilowdaa magacaaga saddexan. Magaciigu waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Cali Axmedi Jeego. Axmed Day, waad soo baxday, ciyaalkaaga wadatay, xaafaddii baa kula socotay, qoyskaaga oo dhan baa ahaydeen, maxaa xilligan qabowgaan kugu soo kaliyay oo kugu kalifay inaad soo baxday? Waxaa igu soo kalifay maadaama ay tahay foodkii
aan foodayo marka waa in ma arko aan gabiir ma al haaska oo socona ilmahayga inaan foodno aan mustaqbalka wiilkayga yar ee ilmaha yar halka u dhashay siiba Soomaalida ayaan maalinta u foodaya een dadka een aan ku arkay kula kulmay meeshaas waxa kamida een Faadumo Axmed Cali runtii Faadumo Axmed Cali waxay kamid tahay dadka sida tabaruucaadka uu shaqeynayay een bal Faadumo markii horeeto een meesha ayaad ka shaqeynaysay si tabaruucaad ayaad ku shaqeynaysay een adigoo soo dhawaanaysid maxaa kugu kalifay waxa ay ugu kalifay duruufaha wadanka ka socdo daraadeed marka waxay danta nagu qasabtay inaan codeyno xitaa islaanta aan kici karin inaan soo kicino oon guubaabino oon soo dhaqaaq dhahno codkaaga la baxdhahno waayo waddanka ninkan codkiisa la bixin waxba kama ahayn haatanna aanu dib ugu laabanno goobaha codbixinta ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wariyaheenna Maxamuud Mascade ayaa weli ku sugan goobaha codbixintu ay ka socoto Maxamuud hey adiyad Jacfar haddana waxaan soo galay sidaad u jeedo gudaha xarunta codka laga dhiibanayo wajdoweyna aad u farabadan oo Soomaali halkan ay codkooda ilaa iyo subaxii hore saakay ka dhiibanayeen sidaad u jeedaan dhinacayga waxa taagan hooyo Soomaaliyeed oo kamida dadkii iyagu codkooda soo dhiibtay ee hooyo markii hore magaca magacayga waxa liyaa dheeha macallin cilmi dheeha macallin cilmi waad soo codaysay dabcan codkaaga dhiibatay waad faraxsan tahay bal iga waran maanta inaad halkan codkaaga ku dhiibato iyo sidaad dareemayso alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta inaad codkayga dhiibto aku faraxsanahay waayo waxaan maanta inaan codkayga usoo dhiibto u jeclahay wax muslimiinta u danayha ma fahamtay iyo gabadha noo galeysa white house inaan u codayaan u soo baxay maanta aan u soo baxay maanta ma ahan markii kugu horeysay waad codaysay sidaad ii sheegtay doorashadan waxaa la leeyahay kuwii hore way ka duwan tahay Soomaali badan baa soo cod bixisay waxyaabaha adiga aadka maskaxdaada ugu jiray ee kusoo riixay inaad halkan timaado maxaa ugu weyn waxaa iigu weyn gabadhaas noo galeysa aqalka sare oo noo galeysa dowlad noogu darsamaysa aqalka hoose ee Mareykanka noogu darsamaysa gabadhaas anigu horta wajigeeda ma aqaan weligayna ma arkay ma fahamtay laakiin qalbigay iga soo jiidatay ma fahamtay mideeda kale waxaan jeclaystay inay muslimiinta noogu dooday muslimiinta ma taqaana isha tahay waata muslimiinta wadanka inaan soo gano laga xayiray inaan furto ay noo dagaalanto aan ugu wadooyaa ma fahamtay gaarkay ma fahamtay waa gartay Soomaali badan oo Soomaaliyeed ba halkan degan oo hadda aad u codeeyo codkoodii waxa leeyahay wuxuu noqday baa leeyahay cod lagu gorgortamo oo dadku ay aad u doonayaan adiga marka dadka kulada aad ahaa ee Soomaaliyeed ee halkan jooga doorashada iyo codeynta ma ka sheekaysataan waa ka sheekaysanaa haddaan is aragno waa ka sheekaysanaa waxaan uga sheekaysanaa yaan u doodnaa war wixii noodana aan raasano wixii noodana aan u codno war dad aan dhageysano war idaacadaha aan dhageysano war dadka aan wareysano war wixii doonoodana aan raasano oo wixii noodana aan ka warano war aan danaheena fiirsano intaas aan ka hadalnaa wax kale kama hadal marka dad wadankii la qabsaday oo raba inay codkooda wax ku goostaan baa tihiin haa badanka 15 sano aan deganahay 18 sano aan deganahay 18 sano aan deganahay ma fahamtay 2002 December habeenkii shan ahayd aan soo galay America meeqa mar baad codaysay almost 7 sano camal waa codayahay 15 sano waa codaynaa aad baad u mahadsantay waxaan rajaynayaa codkaaga inaad wixii aad ku doonato aad ku heshid shukran waa mahadsantahay ajr allah ku siiyo xasanaad aad baad u mahadsantahay jannada allah ka waraf aad baad u mahadsantahay ducada dhamaanta allah noo aqbalo jacfarow sida ayaa waalidka iyo hooyooyinka iyo abayaasha soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ay codkooda ugu gorgortamayaan oo waxay leeyihiin codkeena ayaan wax u goosanaynaa aad baad u mahadsantahay maxamuud mascade ducadaas adigii annagaba ilaahay noo aqbalo sidii aad la socoteenba maalmihii lasoo dhaafay oo aanu barnaamijkan idinkaga soo tabinaynay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaanu soo qaadanaynay oo aanu ka sheekaynaynay xubnaha Soomaalida ah ee u tartamaya xilalka kala duwan ee gobolka iyo weliba magaalada Firdowsa Jaamac waxa ay u tartamaysaa golaha deegaanka ee magaalada Mankeero ee gobolka Minnesota Firdowsa waxaa la kulantay wariyaheena Zahra Cabdi Axmed oo warbixintan nooga diyaarisay Firdowsa Jaamac oo ah 33 sano jir aad ayay u da'yareed markii qoyskeeda ay kala soo qaxday magaalada Muqdisho oo ay ku dhalatay waxa ay gashay xiro qaxooti oo ay kaga soo gudubtay magaalada Mankeero ee dalkan Mareykanka halkaasii oo jaamacadeeda ay kaga baxday kuna qaadatay cilmi nafsiga waxayna noqotay qof u dhaqdhaqaaqo bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo gobolka Minnesota Firdowsa Jaamac waxa ay la kulantay Muslim Naceeb iyo soo galooti Naceeb waxay ii sheegtay inay rabto inay beddesho aragtidaasi way jirtaa been ha la isku sheegin dadkan gaalada way ka buuxaan dad oo anigana necban sababta ay u tahay islamofobia way jirtaa xantuufa wejigayga liiga tufe because of it and waa la dhahay waddankaaga u noqo ma ku rabno
مفهنتي وح لقرين كرم معها ويصابحن بناك ويجوعن حد محنوه هرتي س ضد كان وحي تلفزيون كعركان سأو بدل اللحن بس قف أجرني إني وقف كحنتوف أو كتفته قف أنا أقون وإقامة معها لكن حاجة كانت سأني وفكرها وح أو بناك أو كسر مخلي فردوس الجامع كهر أنت أي سترتمين وح أي لهيد أور أي وما قعدرتي برواقو kaasi oo gabdhaha ay ugu talagashay inay wax ugu qabato Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota waxayna si weyn uga soo horjeedaa gudniinka fircooniga kasoo aabaheed oo ku dhiirigeliyay in ay booskan u tartanto kaasi oo bishii hore ee August dhintay ka hor inta ay doorashadan gelin waxay sidoo kale Firdowsi ii sheegtay in Ilhan Umar oo ah gabadhii ugu horeysa oo xildhibaan ka noqoto gobolka Minnesota haatan u tartamayso Congresska Mareykanka in ay si weyn u dhiirigelisay الآن عمر وزجود أهريس صوب هذي أنا مركا إذا أركي إني جد نافرتي وعمري كرنا هذا وفر حسنة بكز مركا أرك حمان اللي جو سمينا يا مسك حد معكوا صار عضو الهان وين مرتين وين صوص سميسة أذن نتذكر جد كعجنا مر waxa Firdowso ay kula tartamaysaa wadka saddexaad ee magaalada Mankato ee gobolka Minnesota Mark Forrest oo ah nin soo joogay dawladda hoose ee degmadaasi 16kii sano ugu dambeeyay magaalada ay ku nooshahay Firdowso jaamac ee ay dawladda hoose uga carareyso waa magaalo ay u badan yihiin dadka cadaanka ah waxa ku nool 42,000 oo dad ah oo cadaanka Mareykanka u dhashay ah waxaan aad ugu yar dadka laga tirada badan yahay oo madawga Soomaaliduna ay ku jirta ah waxay rabtaa in Mankato ay wax ka qabato ijaarka guriyaha oo sara u kacay shaqo la'aanta ardayda jaamacadaha oo gobolkaasi uga sii farxanaya gobolada kale iyo kobac lagu sameeyo ganacsiga yaryar ee magaaladaasi aniga inta aad guriyaha deganaa waa qaalid si in bi aadi qaalid u tahay especially aniga tuulo yar degan ina 600 ama 700 ah one bedroom ka bixino is a lot la waxa hata maaha waa jis hal qol mid kale oo rawax in aan ka qabto shaqo la'aanta aan ka nahayso bedel ahaan Soomaalidana badanaa maxay u shaqeeyaan temporary saddex bilood shaqeeyne maybe bil shaqo ma heysati laa bilood shaqo ma heysati ciyaalka jaamacadaha ka soo baxay oo aadi aad u qiimo badan oo degree soo qaateen oo magaalada laga wadan way meel qal tagay aniga oo baahanahay shaqayaashaas markay u timaada dawladda Firdowso jaamac oo kamid musharaxiinta Soomaalida soo galootiga dalkan Mareykanka ee u tartamaya xafiisada kala gedisan gobolka Minnesota doorashada dhexe ee dalkan Mareykanka hadii ay ku guuleysato kursigan ay u carareyso waxay noqonaysaa qofkii ugu horeeyay ee Soomaali Mareykan ah oo ku guuleysto xafiis dawladda hoose dalkan Mareykanka ah doorashada maanta ka dhacaysa dalka Mareykanka guud ahaan ee xilliga dhexe ayaa aad xasaasi u ah labada xisbi ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga ayaa mid walba waxa uu doonayaa in uu kuraas fara badan ka helo labada aqal ee kongreesku uu ka kooban yahay hadaba wariyaha VOA ee Cabdulaziz Xuseen Cismaan oo Minneapolis ugula sugan ayaan weydiinayaa bal kuraasta iyo goobaha ugu daran ee loolanka ugu adagii uu ka dhici doono guud ahaan dalkan Mareykanka Cabdulaziz waad mahadsantahay Jacfer sidaad sheegtay doorashadan maanta dalkan ka dhacaysa waa doorasho xasaasiya waxaana labada xisbi ee dalkani ay hardan adag ugu jiraan in midba uu midka kale guulo ka soo hooyo oo waxa la isku haystaa waa aqalka Kongreeska xisbiga jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump ayaa iminka iyagu maamula labada aqal ee Kongreeska Mareykanka aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka waxaana xisbiga mucaaradka ee dimuqraadi ay ku rajo weynihiin in labadaasi aqal midkood ay dib u hantaan waxaana khubarada dhinaca siyaasadda iyo weliba ra'yi-urinada la sameeyay muujinayaan in xisbiga dimuqraadigu uu ku guuleysan karo aqalka hoose oo wuxuu u baahan yahay oo keliya 23 kursi inuu helo dhinaca sanadka marka la eego waxaa la saadaalinayaa in xisbiga jamhuurigu ay sii maamulaan xisbiga oo rajada dhinaca dimuqraadiga aqalkaasi ay ka qabaan aad bay u yartahay kuraasta ugu muhiimsan ee sida weyn loogu loolamayo markaan eegno waxaa ka mid ah dhinaca gudoomiyaasha gobolada doorashadan maanta 5-6 kuraas oo dhinaca gudoomiyaasha 10 gobol ee dalkan Mareykanka ayaa si weyn loogu tartamaya waxaana si weyn loo hadal hayaa oo isha loogu hayaa labada gobol ee Florida iyo gobolka Georgia
ان او لبدوبا اي كترتميان مشرحين ديمقراطي او مدوى ان دينا جورجي مركان ايغنو غبر مدوى ايا ان مشرحه او هدي اي كوغوليساتو waxay noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee madowa ee taariikh sameysa ee kamid noqota gudoomiyasha goboladan ee dhinacan gobolkan Minnesota markan eegno Soomaalida wadankan degan ee doorashada si weyn bay ugu qayb galeen waa naga imika barnaamijka ba ku sheegney laakiin waxa jira musharrixiin Soomaali oo markii ugu horeysay iyaguna halkan taariikh ka sameynaya Ilhan Umar oo ka tirsanayd aqalka baarlamaanka gobolkan Minnesota ayaa iyadu waxa la filayaa inay ka mid noqoto dadka ku guuleysta ee ku biiraya aqalka Congresska Mareykanka oo taasi waxay noqonaysaa taariikh cusub oo waxay noqonaysaa gabadhii labaad ee muslimina ay ku biirta waxa jirta gabar kale oo muslimina iyadana gobolka Michigan laga soo dooranayo iyadana noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee muslimina ay aqalka Congresska Mareykanka ku biirta een Ilhan sidoo kale waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee Afrika ka soo jeeda ee aqalka Congresska Mareykanka ku biirta taasi markaa waa taariikh een Soomaalida sidoo kale waxa jira musharrixiin gobolkan oo iyaguna taariikh sameynaya Hodan Xasan waxay noqonaysaa gabadhii labaad ee ku biirta aqalka baarlamaanka gobolka Minnesota Maxamuud Nuur aqalka baarlamaanka gobolka Minnesota ku biiraya sidoo kale waxa jirta gabar la yiraahdo Firdowsa Jaamac oo iyaduna dawladda hoose ee magaalada Mankero iyaduna een la rajaynayo in ay ka mid noqoto dadka ku guuleysan doona marka guud ahaan marka eegto doorashadan maanta waa mid xasaasi ah si weyn baa loogu loolamay een waxayna dabcan natiijada caawa la filaya ay noqon doonta mid si weyn looga dhirsugayo madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisu een iyaguna waxay isku taxalujinayeen maalmi la soo dhaafay ololaha in ay adkeeyaan een maamulka labada aqal laakiin waxaad moodaa xilligan in dimuqraadiyiintu ay rajo weyn qabaan oo ay ku hanweynihiin in ay aqalka hoose ku guuleystaan si ay markaasi u hor istaagaan siyaasadaha madaxweyne Donald Trump ee labada sano ee soo socota. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulcaziz Xuseen Cismaan oo ka tirsan VOA-da oo Minneapolis igula sugan. Intaana waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeenii qobanaha maanta oo aanu idinkaga soo tabinaynay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Intaynu barnaamijkan la mid ah dib ugu kulmayno waa baahda VOA oo isku duuban oo idinku dhaafaysa nabadgelyo.